helitaanka aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waddanka Mareykanka oo qowdaha caalamka ka mid ah waqtigan ka qayb qaadanaya 2023 guulo wax ku ool ah inay ka gaadho itiraafraadinta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la filayaa maadaama oo ay qowdaha caalamku u soo tartamayaan bagcada tan ku taala geeska Afrika ee nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda caanka ku ah waddanka Ruushka oo isaguna ka mid ah qowdaha caalamka ayaa waxa uu danaynayaa sida aanu ilo xugugaala ku helay inuu deked ka helo magaalada Sayla ee Soomaaliland sahansiga bagcada tan marinbiyoodka muhiimka ah ku taala ee Sayla ayaa Ruushka waxay ka caawimi kartaa arrimaha geeska Afrika iyo danaha uu kale yahay tani ayaa waxa uu wada hadal kala galay labada xukuumadood ee kala dambeeyay ka dhashay xisbiga kulmiye ee ay kala hoggaaminayeen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo sidoo oo kale madaxweynaha iminka talada haya ee Muuse Biixi Cabdi xubno nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland taageero oo firfircoon kana mid ah dawladda Mareykanka ayaa waxa ay olole weyn ka wadaan dalkaasi waxana ay doonayaan sidii ay qadiyada Soomaaliland uga yimin lahaayeen mas'uuliyiinta waddankaasi ugu sarreysa oo uu ka mid yahay madaxweynuhu inkastoo ay caqabado iyo carqalado kala kulmeen dawladda cusub ee Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheikh Maxamuud haddana dadaalkoodu isma taagin halkii ayay ka sii wadaan waxana ay ka gaareen guulo muhiim ah kuwaasi oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhigi kara waddan madax bannaan oo Mareykankuna uu aqoonsigeeda horseed ka noqdo arrimaha cajiibka ah ee ay adduunku la yaaban yihiin ayaa waxa ka mid ah saddexdii sanadoodba Soomaaliland waxa ka qabsoomaysay doorasho marka inta ay jirtay iyo laysu qaybiyo doorashooyinka ka qabsoomay oo ah toddoba dhinaca shidaalka iyo khayraadka Soomaaliland ay leedahay ayaa gacanta lagu hayaa soo saaritaankiisa waxaana qayb ka qaadanaya waddanka Taiwan oo isaguna cilaaqaad rasmi ah la leh jamhuuriyadda Soomaaliland sanadaha soo socdana waxa la filayaa haddii uu sii socdo dadaalku sida uu iminka u socdo inay ku biirto waddamada barwaaqo sooranka kor u qaadida karaamada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo aqoonsi raadiska ayaa waxa sii laban laabay labada xukuumadood ee kulmiye ka dhashay ee isaga kala dambeeyay talada Soomaaliland waxana ay soo xidheen taqdiid siyaasadeed oo guulo dhaliyay kaasi oo lagu gaari karo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay raadinaysay muddada ka badan 20 sanadood waxaana ku khasbayaa caalamka waqtigan xaadirka ah bagcada ay ku taalo jamhuuriyadda Soomaaliland dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo sidoo oo kale baahida ay u qabaan dekedaha berbera iyo Sayla oo ku yaala marinbiyood muhiim ah kuwaasi oo ay waqtigan xaadirka ah u soo tartamayaan quwadaha caalamku ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed